madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici iyo dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay wasiirada xubnaha baarlamaanka martida ka timid Ethiopia, Djibouti iyo dhammaan wadamada kale ee ka soo qayb galay martida ka socota akadeemiyada martida ka socota civil society-ga dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii dal ahaan waxaa farxad noo ah in maanta ay tahay Ethiopia guesting country dhammaantiin waxaad ka warqabtiin waa runtii aan u baahnayn inaan wax badan halka ka sheegno xidhiirka ka dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliland oo ah mid intii Soomaaliland jirtayba ka dhexeeyey islamarkaana wax badan ay isweydaarsanayeen haddaan meelo gaara ka taabto xagga nabadgelyada xagga maxay ahayday ganacsiga iyo xagga isdhexgalka bulshada Soomaaliland iyo Ethiopia waxaan odhan karnaa waa laba dal oo hadda macnaha integration-kooga ama isdhexgalkoogu muddo uu soo socday haddana uu qaangaar yahay tusaale haddaan usoo qaadano Berbera Corridor ood ka wada dhareegsan tihiin dowladda Ethiopia waxay ku leedahay 19% oo sheerka dekedda Berbera taasoo micnaheegu ah in macnaha Ethiopia exportigeega iyo importiga communities-ka kala duwan ay Berbera port isticmaali doonto laga bilaabo hadda maadaama maalintii dhaweyd aan inauguration ceremony-gii aanu dhammaanteen la wada soconno ka qayb galnay xafladaha noocan oo kale ama bandhigyada noocan oo kale waxay qaarib lubaax ka qaadanayaan isdhexgalka isku furfurnida maxayday wax wada wadaaga hadday tahay xagga dhaqanka hadday tahay xagga dhaqaalaha iyo hadday tahay xagga bulshadaba tusaale gaaban dowladda Ethiopia waa waxaa ku nool 80 in ka badan oo qoomiyadood oo afaf kala duwan ku hadla diino kala duwan haysta haddana waa dad mid ah oo macnaha walaaltinimadoodu wadajirkoodu iyo wax wada qabsigoodu yahay mid aad u adag taa hadda heestii ka arkayseen waxay ahayd few ama in yaro kooban oo ay na tusaysay oo ka tirsan shucuubta iyo qoomiyadaha Ethiopia taansiyadooda iyo macnaha dhaqankooda aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaana rajaynaynaa inaad wax badan ka faa'iidaysan doontiin maxay ahayd bandhigan buugta ee Hargeysa International Book Fair waxaan aad u soo dhaweynayaa wufuudda ka timid dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo iyaga laga filayo inay wax badan ay halkan ku soo bandhigaan wax badanna ay ka qayb qaataan bandhigan buugaga ee maanta aan u nahay dal ahaan martida waxaana rajaynayaa inaad roolkii loo baahnaa aad ka ciyaari doontiin islamarkaana wax badan aad ka baran doontiin wax badanna aad bari doontiin bulshada reer Hargeysa ama guud ahaan reer Soomaaliland xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group